dagaaladu way sii xusaanayaan marka dambeeya taas guuleeda waxaa kasii daray khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay oo aan xaaladooda aan la qiyaasi karin aan inta badan laguna cabiri karin soomaali ama tirada cadadka qofku uusan rumaysan karin haddii la sheego dib 2010 ayay sheegeen balse kolkii laisku daray dhinacyada dagaalamaya oo dhan khasaaraha soo gaaray ama khasaaraha ka dhashay cadadka maskaxiyan qofku ma qiyaasi karo aadna ayayna u fara badan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin badda wadayaal kusoo dhawaada wararkeenni aan idinka hayna dhankaas iyo dalka Ethiopia, gaar ahaana waqooyiga dalka Ethiopia ayaa ay dagaaladu halakeeyeen. Ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Humeera iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dagaalo adag ayaa weli ka soconaya gobolkaasi Wollo iyo sidoo kale Gondar oo ay isku fara saarayaan ciidamada xulufada dowladda dhexe iyo sidoo kale xoogaga TPLF oo kasoo horjeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dhinacyada iska soo horjeeday ay iska dileen dagaalyahanadii ugu faraha badnaa idhaahdee. Ugu yaraanna 10,000 askari ayaa la sheegay inay ku qurbaxeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay aagaasi. Haddaba waxaa khadka taleefanka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia. Maxamed, waad maqlaysaa Soomaa? Si fiican baan ku maqlaa. Guleedo waa ku salaamay. Galab wanaagsan soo dhawow. Aad iyo aad waan dhownahay adigana galab la mid ah. Bal haddii aad ka horeyso, ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Humeera iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Bal wararkii ugu dambeeyey maxaynu ka ognahay? Guleedo maalmihii u dambeysay dagaalada ayaa ka socday gobolka galbeedka deegaanka Tigreega, gaar ahaan degaamada lagu magacaabo Humeera iyo Istaraatiiji inta u dhaxaysa shariyad u ilaa Humeera galbeedka Tigreega. Intaas oo dhan dagaalada ayaa ka socday. Dagaaladaas waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo militariga iyo kuwa xulufada deegaamada iyo maleeshiyaadka Xamaarada. Dagaalkii oo ku fiday deegaanka Xamaarada iyo kan anfarta ciidamada militariga iyo kuwa maamulka aanidhaahda Xamaarada waxay go'aansadeen inay kasoo baxaan deegaanka Humeera iyo agaarkeeda, waxaana deegaanka guud ahaan la wareegay daraad iyo ilaa shalay oo ugu dambeysay ciidamada Eritrea oo ku sugnaa xuduudda sagxadda Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea iskooga imaadaan, waxayna gudaha usoo galeen galbeedka gobolka Tigray iyo ilaa guud ahaan inta u dhexeeya gobolka Wollo la dhahay magaalada Humeera ay ku taalo. Waa tahay deegaanadaasi ma dagaalo foolka foola baa ku dhex maray, mise ciidamada Eritrea kooxaan TPLF-tu magaalooyinkan ay kala qabsadeen dagaal ahaan bay kula kala wareegeen? Inta u badan berihii u dambeysay dagaaladu way iskaga sii fidayeen, xaaladuna way sii xufaanaysay. Wax nabad lagu kala wareegay ma jiro. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega dagaalo way dhex mareen, balse dagaalada dhex maray mayna saa usii xoog badnayn. Intaa ciidamada Eritrea la wareegin deegaanka Humeera iyo gobolka Wollo agaarkiisa, intaa guud ahaan intay la wareegin, waxay dagaalo dhex mareen ciidamada militariga Ethiopia iyo maleeshiyaadka Xamaarada ee gobolkaas ku sugnaa. Dagaaladaasina kuwa qulqulus ba ahaayeen oo deegaamo lagu kala qabsaday, balse markii dambe dagaalka gobolka Xamaarada oo TPLF bilaa usii gashay way ku sii dhawaatay magaalooyinka muhiimka ah, waxaa ciidamada dowladdu go'aansadeen inay kasoo baxaan gobolkaas oo lagu wareejiyay ciidamada Eritrea, balse dowladdu si official ah u sheegay in ciidamada Eritrea dhulkaas ku sugan yihiin. Balse ilo xoogaa leh iyo ilaha deegaanka oo la xiriirnay waxay noo sheegay in guud ahaanba gobolka Wollo iyo deegaamada Humeera iyo agaarkeeda ciidamada Eritrea si rasmi ugu sugan yihiin. Ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka Xamaarada iyo kuwii gaarka ah ciidamadii la dhihi jiray Liyo Haylka Xamaarada ay gebi ahaanba iskaga soo baxeen oo ay usoo baxeen dhinaca waqooyiga Gondar ilaa koonfurta Gondar iyo sidoo kale deegaanka Xamaarada ee kale. Waa tahay dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaankaasi Amhaarada gudihiisa, kooxaha TPLF waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano Horlo oo ka tirsan gobollada Wollo iyo sidoo kale Gondarba, iyaga maxaynu ka ognahay? Berihii u dambeysay saddexdii maalmood hadda u dambeysay dagaalo qulqulus ayaa ka socday guud ahaan gobolka Xamaarada gobolka Xamaarada iyo sidoo kale dhinaca anfartaba ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda iyo xulufadooda ayaa isku fara saaray. Ciidamada dowladda oo duulaan adag kusoo qaaday ayaa dagaalka bilaabay, waxayna ka bilaabeen dhinaca koonfurta gobolka Wollo sidoo kale koonfurta gobolka Gondar iyo waqooyiga Gondar
in TPLF waxay sheegtay xaalay afayeenka ciidanka Tigreek gabra Sadiq wuxuu sheegay inay guul weyn gaareen isagoo sheegay tiro 13 ku dhawaad oo askari inay dileen dagaalka u dambeeyay 3 maalmood u dambeeyay ay ku dileen soona bandhigeen maxaabiis fara badan ay ku qabsadeen deegaamadaas iyo sidoo kale deegaamo Horlo oo magaalooyin muhiim ah ay qabsadeen iyagana oo ka tirsan goofurta Gondar ilaa waqooyiga Gondar sidoo kale dagaalku wuxuu ka socdaa inta goofurta ee gobolka Wollo iyo aan idhaahdee inta u dhaxaysa Wollo ilaa Dabre Tabar marka xaaladda deegaamadaas iyo dagaalada u socda way sii cuslaanayaan marka dambeysa xaaladduna way sii xumaanaysaa TPLF waxay sheegeen inay qabsadeen magaalooyinka Fandeka Takus ilaa Buurta Natad iyo ilaa Tebal magaalooyinka deegaamadaas oo ballaadhan oo ilaa waqooyiga ilaa ku yaala koonfurta gobolka Gondar ayay sheegeen inay qabsadeen sidoo kale duulaankooda waxay sheegeen inay ku sii wadayaan magaalooyinka inta u dhaxaysa magaalada Densha ay ku sii wadayaan dagaal qulus ayaana wuxuu ilaa maanta oo hadda aan kula hadlayo uu ka socdaa inta u dhaxaysa Wajaale ilaa Meersa deegaamadaas oo u dhaxeeya magaalooyinka waaweyn ee Densha ilaa Waldiya. Waa tahay inkastoo aysan warbaahin madax bannaani deegaanadaasi aysan ka howlgelaynin haddana sheegashooyinka labada dhinac ee dareeruhu dhex marayaan ayaynu soo tabinaaye bal dhanka dowladda iyadu maxay sheegtay? Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay duulaankooda ay bilaabeen laba maalin ka hor sidoo kale hadaan dib ku yar celiyo ciidamada dowladda oo kuwa kumaantooska ay ku oolado ilaalada jamhuuriyadda iyo ciidamada militariga caadiga ee maleeshiyaas fara badan ayaa maalin saddexaad maalinkii afraad maanta kale kadib maanta laga reebay maalin saddexaad saddex maalmood ka hor lagu soo daadguriyey koonfurta gobolka Wollo magaalada Densha ayaa la keenay ku ugu yaraan 45,000 inta u dhaxaysa 75,000 ilaa 45,000 askari oo isugu jira maleeshiyaad militariga iyo ciidamada khaaska ee jamhuuriyadda ayaa la keenay iyagoo kuwaas oo loogu talagalay in dowladdu ay cadaadis ka saaran ay TPLF-kooda ay ka dejiyaan oo TPLF deegaamada ay qabsateen ay dib u xareeyaan ciidamadaas waxay weerarka ka bilaabeen magaalada Meersa ilaa Wajaale intaas deegaamadaas oo Waldiya iyo Densha u dhaxaysa ayay weerarka ka bilaabeen sidoo kale weerarka waxay ka bilaabeen koonfurta Gondar magaalooyinka Dabre Tabar iyo inta u dhaxaysa wareerta deegaamadaas oo TPLF ku sugnay ayay ka bilaabeen inta badan meelo fara badan dowladdu dib way u qabsatay sida ay sheegeen meelaha qaarkoodna si official ah way u qabsadeen oo magaalada Gasheena ciidamada dowladda ayaa qabsaday oo ilaa hadda ay ku sugan marka magaalada Neefes meesha wana dowladda ayaa ku sugan oo dib u qabsaday deegaamadaas marka ay dowladdu ay dagaalka labada dhinac uu ka adkaaday dhinacaan inta u dhaxaysa Waldiya iyo Densha dagaalkaasna waxay TPLF inay guul weyn ka gaadheen ciidamada militariga mayna sheegin guusha ay gaadheen meel si rasmi ay u qabsadeen balse waxay sheegeen in ay deegaankaas khasaare fara badan ay kasoo gaarsiiyeen ciidamada TPLF khasaare fara badan la soo gaarsiiyey dibna loo riixay inkasta oo aysan sheegin meel rasmi oo ay qabsadeen haddii laga soo tago dhinaca koonfurta Gondar oo magaalooyinka Gasheen iyo Densha iyo Neefes meesha iyo ilaa Dabre Tabar ay qabsadeen ay sheegeen dagaalada marka maanta ilaa shalay dib ayuu u soo cuslaaday xaaladuna dib ayay isku sii laba jibaartay dagaaladuna halkoodi ayay ka bilaabeen maanta waxaa lagu soo waramayaa hadda ilaha muhiimka ee military kariftan oo xeer la sameeyay waxa noo sheegay inuu dagaalku ku soo dhawaaday magaalada Densha mar walbana ay u furantaa ciidamada TPLF inay gudaha u soo galaan magaalada Densha oo magaalo istaraatiiji oo muhiim ah oo u dhaxaysa magaalada Waldiya iyo Komosha magaalada oo u dhaxaysa koonfurta gobolka Wollo magaalada oo ka tirsan deegaanka Axmarada waana dhul iska istaraatiiji waa magaalada inta badan qaxootiga kasoo kacay deegaamada gobolka Wollo ilaa Raaya inta badan dagaalada dadka kasoo baraka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee dowladduna waa meesha ay ku sugan yihiin saldhigga ugu muhiimsan ee halka laga soo tago dhinaca koonfurta iyo waqooyiga Koonfur marka laga soo tago waa meesha labaad ama saddexaad ee ugu muhiimsan ee dagaal ahaan iyo istaraatiiji ahaan waa meesha ugu muhiimsan marka dagaaladu way sii qoslaanayaan marka dambeeya taas guuleeda waxaa ka sii daray khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray oo aan xaaladooda aan la qiyaasi karin aan inta badan laguna cabiri karin af Soomaali ama tirada cadadka qofku uusan rumaysan karin haddii la sheego TPLF 12,000 ayay sheegeen balse kolki laisku dara dhinacyada dagaalamaya oo dhan khasaaraha soo gaaray ama khasaaraha ka dhashay cadadka maskaxiyan qofku ma qiyaasi karo aadna ayayna u fara badan tahay xaaladu marka dambeysana way sii cuslaanaysaa dagaalku marka dambeysana wuu sii ballaadhanayaa waxaadna sidaahaysaa oo mala halkan urur ama maamul goboleed iyo dowlad isma dagaalamayaan dowlado waaweyn ayaa lugta kula jiro xaaladu malaha ciidamo khaas oo kale oo dowladaha malaha ka riixayaan ayaaba ku loolamayaa sidaahaysaa guuleedu. Waa tahay marka aad eegto guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan
iyo khasaaraha baaxadda leh iyo cadadkan tiradan aadka u badan ee ay sheegeen inay iska dileen toddobaadkii aan hadda ugu dambeeyey, ma la odhan karaa dagaaladii muddada dheer ka soo socday waqooyiga dalka Ethiopia toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii dhiigga? aada weyn gulada hadda waxaa lagu qiyaasaa askarta labada dhinac ee inta badan ku kala dhimatay ama maleeshiyaadka iyo ciidamada dowladda iyo intii dagaalkii u dambeeyey bilihii u dambeeyey toddobadii bilood u dambeeyey waxaa lagu qiyaasaa 400 oo qof inay ku dhinteen oo ciidamadii dagaalamaya dhinacyadii u dambeeyey, balse maanta ilaa shalay ilaa daraa wiiki u dambeeyey marka lagu daro tiradaas ayaa la dhihi karaa wiik gudihii ku dhimatay aada ayay u fara badan tahay, kama yara qiyaastii tblmnt ay sheegata 12 keliya waa dhanka ay sheegteen iyagoo dhanka kale inta ay dileen haddii lagu daro iyo maleeshiyaadka falaq ee cidna u tirsanaynin ee ku dagaalamaya hab qabiil ama hab qoomiyadeed ku dagaalamaya marka lagu daro cadadka waxaa la dhihi karaa waa dhiigga unbaa malaha quyan oo xaaladda ma la dhihi karo waa tiro keliya ama kow ee laba midna lama qiyaasi karo. ciidamada militariga ciidamada sida sharciga ugu shacar garaysan ee dowladdu xisaabtanayso markii laga reebo waxaa jira kumanaan maleeshiyaada oo aan cidna u tirsanayn dowladduna ka warhaynin oo iyagana dagaal kula jira TPLF. waadna garan kartaa marka dad shacaba la hubeeyo ama aan dagaal soo gelin oo dagaal la geliyo cadadka tirada iyo khasaaraha dhalan kara waadna qiyaasi kartaa qof walbana uu garan karaa boqolaal shacaba ayaa si bareer maal walba u dhimanaya oo inta kuri aakea loo soo dhiibo dagaalka furta la keenaya, taasina waxay keenaysaa in khasaaraha iyo dhimashada iyo burburka ay sii badiso xaaladdana sii laba jibaarto. marka guryadoo isku soo duubo dagaalka meeshan ka socda waa mid la dhihi karo malaha wuxuu ka khasaare badan yahay dagaalkii khasaare badan yahay dagaal walba oo qarniga 20aad dhacay amakii 20aad dhacay wuu ka khasaare badan yahay, lamana qiyaasi karo meesha uu ku dambeyn iyo xaaladdu meesha ay lugta la geli doonto, laakiin mar walba marka dambeysa dhiigga ayaa sii badanaya khasaaruhuna uu sii laba jibaarmaya. waata ugu dambeyntii dagaalada harakeeyey gudaha dalkaas Ethiopia ayaynu ku guda jiraaye, haddii aynu eegno deegaankaasi oromada jabhada ola waxay sheegeen inay la wareegeen deegaan muhiim ah oo lagu magacaabo Nageela Borana, bal iyadana wararkii ugu dambeeyey haddaad inoo soo koobto. duulaan ayay wadeen maalmihii u dambeeyey jabhada xoreynta oromiya o l a la dhaho, waa nimankaas oo jabhadaas oo kolkii u horreysay laba ay kala noqdeen xisbiga o l a la dhahay iyo jabhadan oo hadda la baxday ciidanka xoreynta oromiya oromiya liberation forum t o l a. duulaan adag ayay wadeen sida ay TPLF xiriirka ula sameeyeenba waxaa taas oo la dhihi karo duulaankoodana wuxuu dardar gelinaya xaaladda ethiopia ka socota ayuu dab ku sii shidaya. dagaaladani waxay ku fideen guud ahaan gobolka oromiya, jabhadda o l a waxay sheegtay inay inta badan maamulayaan gobolka guji, sidoo kale ay meelo fara badan ka qabsadeen koonfurta ilaa galbeedka gobolka waleega. dagaaladan marka hadda waxaa la sheegay inay jabhaddu xali si buuxda ula wareegtay magaalada Nageela Borana oo istraatiijia, kadib kolkii ay lasa wareegeen magaalada Kobija oo magaaladii labaad shalay la wareegeen xali habeennimo ayay la wareegeen magaalada Nageela Borana, waana magaalo istraatiiji oo muhiima. inta badanna dadka ilaha militariga ama xeeldheerayaasha waxay sheegeen inay magaaladani tahay magaalo istraatiijia oo inta badan isku socodka gobolka oromi iyo deegaanka soomaalida isku xidhkeeda muhiim u ah. Nageela Borana waxaan ognahay inay magaalo soomaaliyeed tahay balse ka tirsan deegaanka oromiya, dad shacab oo soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. marka isku soo duubo jabhadan duulaankeeda ay wado hal degmo ah kuma eka, maalin walba everday saacad walba waxay qabsadaan degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan deegaanka oromiya. duulaankooda inta badan hadda waxay ku maamulayaan inta badan gobolka guji, iyaga inta badan boqolkii 3 meelood loo dhiga laba meelood gobolkaas iyagaa maamulaya, gobolka waleega iyo shawa deegaamo badan ay ka qabsadeen, arti gobolka oo dhan iyagana deegaamo fara badan ay ka qabsadeen, gobolka baali degmooyin fara badan oo dhanka soomaaliya soo xigana iyaga ayaa qabsaday. marka duulaankani wuxuu dab ku sii shidaya xaaladda ethiopia oo markii horeba loo sii taag lahaa oo dab baasiin ah ayay kusii noqonaysaa tani, xaaladduna way sii xumaanaysaa marba marka dambeysa. dhanka kale waxaa dagaalo ay ka socdaan gobolka mateeka la dhehe deegaanka binishagul, dagaalo ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey degmada bulan amaan iyo degmooyin kale dhehe degmada daabid la dhaba dagaal ayaa ka socda, dad shacab oo fara badan oo ka soo jeeda qoomiyadda axmaarad ayaa la sheegay in lagu dilay, inkasta oon ka cudurdaaranay tiradooda rasmiga inaan ahaynin, balse jabhadda xoreynta binishaangul gumis waxay sheegeen inay dagaalkaas ku qabsadeen tuulayaal hoos imaada degmada bulan, sidoo kale degmada dhabat iyagana ay gacanta ku hayaan. marka xaaladda ethiopia ka jirta guleeda waa xaalad cakirin oo la qiyaasi karin, waxaana la dhihi karaa waa xaalad meel ay u socotaa la garan karin oo aan sugi doono kolay dabayaaqadeeda.
waataa maxamed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal waraysigan kooban ee aynu ku eegaynay xaaladihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka holcayay dalkaasi ethiopia inta aynu wararkeenna dambe ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu